waxa xariga laga jiray jiimka ugu weyn degmada Daru Salaam oo si weyn loo qalabeeyay. Jiimka darajad ee lagaga furay degmada Daru Salaam ee gobolka Banaadir waa halkii ay iman lahaayeen dad aad u fara badan oo ka mid ah bulshada Muqdisho kuwaasi oo u baahnaa in ay helaan jiim noocan oo kale ah. Waxaa halkan lagu dhameystiray dhammaan agabyada jiimka kuwooda ugu casrisan qaybaha orodka, feerka iyo sidoo kale qaybaha kale ee lagu sameeyo exercise-ka dhanka caloosha iyo qaybaha kale ee loogu talagalay dadka iyagu markaasi doonaya in jirkooda ay dhistaan sida qaybaha biraha. Jiimkan oo loogu magacdaray darajad ayaa waxaa xarig jirkiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Yaqshiid Suleymaan Fargax, gudoomiyaha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir Mire Salaad Luxulo, gudoomiyaha degmadiisa laga hirgeliyey ee Daru Salaam iyo dadyo kale. Munaasabadda xarig jirka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha munaasabadda. Waa ku faraxsanahay inaan imaado furitaanka xafladan dafurka xafladan maxaa la yiraahdaa Darajad Fitness Center ama jiimka Darajad. Ma isdhahaynin Muqdisho ku arki doontaa jiim inta like, laakiin aniga laftirkayga dib inaan jiim un bilaabi doona waa agtahay. Meeshaan jiim keliya maahan, waxaan isleeyahay xataa waxay u baahan tahay in lagu soo daro sports sida kaloo fudud sidii feerka iyo maxaa la yiraahdaa sababtoo space aad u weyn ay haysataa. Dhammaan ganacsatada hawshan soo abaabushay xooggooda iyo xoolahooda halkan geliyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga aaminteen xoolihiina iyo xooggiinaba aad uga aaminteen dalka. Waxaan reer Daru Salaam ugu hambalyeynayaa inay maanta caafimaad heleen, calamitada ama exercise-ka wax badan uu qabtaa. Aniga sportiga ahay aad aan u jeclahay calamitada, mana ka haro. Marka reer Daru Salaam waa laydiin soo dhaweeyey, laydiin keenay, laydiin dadaalay, juhdi badan laydiin geliyey inaad timaadaan, maahane wax kaloo idinkaga xiran malahan. Marka intii isku hawshay ee qabatay shaqada intaan la egna waan bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa ugu jir caafimaad qabo aad dhala maskax caafimaad qabta. Marka in laga shaqaysiiyo jirka ma aha keliya dadka cuslaaday inay caalamiitada u baahan yihiin, bulshada inteeda oo dhan, ama ha yaraato ama ha weynaato, qofku inuu dhaqaaqo helo hal saac oo exercise ah aad uu anfaca. Marka ha laga faa'iideysto, annaga ma heli nasiibkaas, ani reer degmada Yaqshiidaan ahay. Marka cagtaan maalaa waa ordaa subaxdii ilaa iyo xeebta liido. Marka idinka waa laydiin soo dhaweeyey orod iyo socod laydinkama rabe, imaada ee ka faa'iideysta caafimaadkiinana ka taliya. Hal waxaan rabaa inaan kusoo gabgabeeyo, waddanka qora waa ka tegey, qaybtii feerka waa diyaarinay. Marka lagu soo dhawaado feerkii qaybtiisi waa taas ahaa ka dambe iyo xabadaa dhacday iyo we don't need insha Allah. Dhalinyarada dhanna waa soo dhaweynaynaa, deegaanka dhaqaatiirtan ka mid ahay deegaanka shaqeyso. Gudoomiyaasha degmooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda xarig jarka ayaa dhankooda ka hadlay jiimkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Daru Salaam. Aad aan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo jiimkan cusub oo laga furay degmada Daru Salaam ee Darajad. Farxad gaar inoo tahay. Hadda markaa meeshaan dhinacyadii isku wareegeynay waxaa ka muuqato si dad khibrad u lahoo wax badan jiim yaqaana inay diyaariyeen oo qaybihii loogu talagalay miisaanka lagu dhimaayo, qaybka miisaanka lagu kordhinayo, qalab kasta u dhammaystiran yahay. Aad aan u faraxsannahay. Ganacsatada Soomaaliyeed oo jiimkan furatay waa dhiirigelinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dalkooda maalgashadeen insha allahu tacaala. Anagana qayb aan ka noqon doonaa. Runtii farxad ayay noo tahay inaan galabta qayb ka nahay jiimkan aadka u quruxda badan, isbeeska heerkii sareeya leh, dhiigkana waa number one magaalada Muqdisho dhan. Jiimam yaryar oo kuleyl badanaa ka buuxa magaalada ah, kii ugu weynaay, ugu baaxadda weynaay oo adigu balow ku dhawaay, dhul balow ku dhawaa muxuu ahaa laga sameeyey jiimkan. Sida uu runtii u dhisan yahay dhisaynkiisuna waa cajiib. Waxaan u maleynaa in laga soo koobiyey wadamada horena laga soo koobiyey, laakiin waa casri. Runtii degmadan
أول نوع هرمر سنة هذا أنا هدي بدك من نقطة ونوتشي الناس اللي بسوي هرمر أيسو رنتي وحافر حلمني آه إن ما أنت عن كفرني لغفري درجات دوبا دار السلام ورنتي سيدي هروق شيء سيحي بدي ذا آه جيم عشري آه جيم كاسن لو قلت لك رنتي سبيس في عنا هيستا قرشنا لقليي iska ma imaarin waxa ku timaaday amniga ka jira degmada iyo dhamaan gobolka Baraadir taas oo u dhabaareen ugu mahadcelinay ciidamada amniga isugu jira booliska iyo nabadgudda iyo booliska taariikhda haddii san ayaga jir lahayn aysan suurtagal ahaan lahayn shaqada in la qabto maamulaha jiimka darajada fitness ayaa u mahadceliyay masuuliyiintii ka soo qayb gashay xarig jarka isaga oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dhaweenayaan gacmo furan waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo adduun ilaahay raano ah maamulka jiimka darajad dhaqaatiirtana ka mid ah isbitaalka darajad jiimka adduun ilaahay raado Dar es Salaam oo inoo furayaa saacad laga bilaabo adduun ilaahay raasi official insha Allah marka aad u maasintiin soo dhawaada internet balas وأذيك أي معاميشو كهيلي كران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كانال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة